السلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. خيار تشرفت يا ماموس كمدن أدبانيني سلاني وقت وانا أكسني نور في عن بانيني رتشيني ناكو سور دوالة كنال كان أنا عافي ماتك يا دري الك عافي ماتك يو كليب كلو إن شاء الله إنو كويغ إنو أما إنو كو سور قادنا إنو صدح قرحية مقالك الدولاد يا غفك ومقالك دولاد أما مقالك الشركة غيبت الدبادة صدح هذا قرحية وكغيب قاتل نشاد كودا يفتين كودا يقرح هذا ينكو سوق هذا دونا كليب كان إن شاء الله قفك إلى المقال كي سوق روح باتو قفك استعبه واتشعري هذا صدح هذا الرمض إلى المكودة دالة يا مهمة دالة قدب ككوبة إنو نمان وهردادا قفك أوصي أحدا هرداكو فلان مالينتي habeenki isla markaas jirkii suuq qaato ugu yaraan 6 saacadood oo hurda waxa isbedela muqaalka jirkiisa waxa cadaada indhaha midabkooda qofku waxa ka baxa inuu muqaalka jirkiisu quruxaysto ayuu isku bedela fresh buu noqdaa dhamaan unugyada jirkiisa iyo caafimaadka guud ee laga helo hurdada marka laga yimaado waxay qurxisaa وحوين اي كبه دشا مقال كدولاد اي چركاق غفكاس اي هردادو كو يرتهاي وحاي ساقال لغو عاركاين دهو قدود چركو سوو چعدادا اما غفكو يو مركا وچيكو سو سوو رورو وچيكو مركا غفكا ديكتو ادارك سلوغ ايسو اما مركا وچيكي سكدر ايم ايسو ينو بدلن يهي اما انو قروح بدنن هلقا غفكا سيحدي هرداكو فيلان ويساقو أهرنتو أي حالاتو سيدا أي كدو وانتهي أو يهي وقف قروحيستا أو نشاس في عنل مركا لغا يبا دمو قال كاين أي قروحيسه هرددو وحي لفدورو تاي عافيمات كتركين وحي ميل في عندك تاي عافيمات كتركين سيان لاتي قيد برشادا أي نواتك وچعن لهاي وحي نوكو آت كاينين أما أي نوكو ديري قلن أي ناين استعمالان وحيابها كقيم قادنا أي هرددو قفكو isla markaana qofku hurda ku filan uu seexdo kala fogaado waxyaabaha kala kicinaya ama khalkhalinaya ee ku abuuri kara hurdadu qofka inay ku yaraato arintan inay dhug weyn bulshadeenu u yeelato ayaynu kula talinaynaa si caafimaadkiisa jirka iyo caafimaadkiisa dulee labaduba ay u qurux bataan qodobka labaad ee qurxiya muuqaalka qofka waxaa ka mid ah exercise-ka waxaa la yiraahdaa ama jimicsiga qofka oo jimicsada waxa uu helaa muuqaalka dulee ee jirkiisu uu qurxaysto kow inuu markaa hilibkii iyo laalaadkii ka baxo inuu jirkiisu toosnaado inuu socodkiisu hagaago isla markaa jirkiisu inuu ahaado jir adag oo ishaysta waa jimicsiga ama exercise-ka bulshadeenu inay orodo oo socoto oo inta badan jimicsi ay sameysa caafimaadkooda ku xidhan quruxda jirka ayaa ku xidhan qofku wuxuu ahaanayaa qof muuqaal ahaan u qurux badan caafimaad ahaan u qurux badan waa arrin aynu ku dhiirigelinayna bulshadeen aynu u jeegayna xilli kasta iyo waqti kasta weliba bulshada soomaalida waxaa lagu tilmaamaa inay yihiin dad aan jimicsiga isku fiicnayn ama jimicsigu uu ku yaryay saan laajigeed waxaynu aada ugu dhiirinaynaa dadku inay socdaan waa talada koowaad ee dhakhtar kastu aad u tagtaa uu ku siin doono socodkaaga caafimaadka jirkaaga oo dhan baa ku xidhan organada gudaha iyo kuwa dabada iyo kuwa dhammaan caafimaadka jirkeenu oo dhan baa ku xidhan qodobka saddexaad waa cunista qudaarta qudaartu waxay ka mid tahay waxyaabaha ka qayb qaata nashaadka qofku inuu quruxaysto tusaale ahaan oo kale hadduu qofku la saaxiibo cunista muuska waxaa ku jirta maada leh melanin oo ka qayb qaadata qofka inuu muuqaalkiisa iyo maqaarka ay pigmenti iyo color u samayso oo ay iftiimiso haddaad qudaarta cabitaankeeda iyo cunisteeda aad basato muuqaalka qofku aad buu isku bedelayaa quruxdiisuna aad bay isku bedelaysaa waxa uu ka qayb qaadanayaa qofkaasu inuu qurux fara badan dareemo inuu nashaad fara badan dareemo inuu caafimaad fara badan dareemo arrintaas waa arrin aynu ku adkaynayna guud ahaanba mujtamaceenna soomaaliyeed aynu jecelnahay caafimaadkood.
qudaartu oo dhani waa muhim. Qofka heli kara muuska salaada hore inuu cuno ugu yaraan laba xabana waxaad ogsoonaadaa muuqaalkaagu inuu aad u qurux badanayo jirka, inuu iftiimi doono, midab kastaad leedahayba inuu soo bixi doono midab aad u qurux badan. Intaas ayaynu ku soo ururaynaa kilibkeeni aadka u koobnaa, aynu kaga hadlayna saddexda lagu quruxaysto ama bulshada caafimaad ahaan u fiican, mustaqbal ahaan u wanaagsan, qurux ahaanna u fiican ay ku quruxaysanayaan. La sii wadaago, u sii sheergareeya bulshada aynu jecelnahay kanaalkeenna, iyaguna inay ku soo biiraan. Idinkana waqti wacan iyo nolol fiican baan idin rajaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.